كتنازلك مشان حيضل حزب كلمية مدن أي مروي سيدان حقال انتهين وحاله مرحويني هالمر لو دورتي سيد ديمقراطية كاسو كالسوني دي اللقو قبو كالسوني دي اللقو قبو يتاقر دي اللو هايو طوانا آني اسدمين سيدان أي قيحيا دستور كي يشروع دالكو وحنا أقول لأينا المر لبعض مرشح النقضة يسون سوى تاقود شكدا مرحوينها دالكا هسا يشي وحاس الرسمي ما انتو عدين ايا حبناها قولها بحي حزب كلمية إن دمان شعية دمان شعبوينها سومالي لان إن أن اختيار كي قوغتها نازولي إن المركز يسوسو شبحو tan iyo markii ay soo ifbaxdeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareejin iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee kulmiye ayaa waxa soo baxaya hirdaweyn oo lagu jiro gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye taasii oo ka dhex bilaabatay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga talada haya kulmiye oo kulan magaalada Hargeysa kula qaatay dhalinyarada wax garadka iyo siyaasiinta ka soo jeeda deegaanadiisa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye dhinaca kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadi ayaa isaguna waxa uu dhawaan shaaciyay inuu yahay musharax u taagan gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye waxaana soo ifbaxaysa in masuuliyiinta ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ay la kala safoonayaan labada mudane ee Gaafaadi iyo Maxamed Kaahin dhinaca kale waxa soo baxaysa in deegaanada ay ka soo jeedaan labadani mas'uul ee taageero lagu kala muujinayo kaasi oo mid walba dhinaciisa lagu taageerayo musharaxnimadiisa uu shaaciyay inuu ku tartamayo gudoomiyaha xisbiga kulmiye sidoo kale waxa iyaguna jira mas'uuliyiin kale oo iyaguna shaaciyay inay doonayaan jagada gudoomiyuhu ee xisbiga kulmiye balse Gaafaadi iyo Kaahin ayaa iyagu ah labada mudane ee ugu caad ilaa hadda u tartamida gudoomiyuhu ee xisbiga kulmiye madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 2010kii madaxweynihii hore ee Soomaaliland uu ku wareejiyay gudoomiyuhu ee xisbigaasi kulmiye muddo 4 cishaa kadib markii uu xilka madaxtinimo uu la wareegay Axmed Siiraayo waxaana uu sidoo kale madaxweyne Axmed Siiraayo 2016kii shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uga tanaasulay u tartamidii jagada madaxtinimo ee marka labaad ee uu tartami lahaa ee xaq uu lahaa taasi oo arrintaasi ay jaari siisay gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi isla markaasina uu halkaas uu ka noqday musharaxa xisbiga talada ayaa kulmiye ku matali doona doorashooyinkaasi waqtigaasi ku soo food ka lahaa waxaana uu ku guuleystay mudane Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga talada ayaa kulmiye inay noqdaan xisbiga ku guuleysta talada dalka mar labaad balse ilaa hadda ma cadda in madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka tanaasuli doono musharaxnimada madaxtinimo markiisa labaad sidii uu hore u yeelay saaxiibkii Axmed Siiraayo Ligi Cabdullaahi Walaal Telefishanka Caalamiga ee Bulsho magaalada Hargeysa.